maanta oo taariikhdu ay tahay 6 February 2021 aan joogo magaalada Samareeb uu yahay wax aan ku jiray shirkii Samareeb tiri 4 oo soo socday muddadii maalmihii dhaweeya la soo dhaafay. Waxaan rabaa inaan marka hore wax yar oo hordhaca ka bixiyo marxaladihii aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan sheego weliba inaan qaban doono shir ama kulan aan kaga hadli doono si faahfaahsan marxaladihii waddanku uu soo maray, gaar ahaan Jubbaland iyo xaaladeedu halka ay soo martay doorashadii ka hor iyo kadibba. Laakiin waxaan tan rabaa inaan maanta ku soo koobo marxaladda taagan iyo sida ay ahayd. Waxaan isugu nimid Samareeb 2 madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa aan kaga hadalay waxay ahayd in xal laga gaaro gobolka Gedo, guddi loo saaro. Guddidaasi inta aan Samareeb 3 la isugu soo noqonin ay iyagu ka soo talabixiyaan xal laga gaaro, iyadoo markaa dowladdu ay ka shaqaynaysay ciidamo lagu daldalayo culaysyo badan oo la gaarsiinayay dadka iyo dhibaato dadka la dhexdhigayay. Muuqatayna inta ka horeysa shirka dambe intaanan isugu imanin, inta laabo la qaado arrintaana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kaleba aanu ka wada hadalnay. Ma ayna dhicin Samareeb 3 maanaan imanin sababo jiray awgood oo arrintii xukuumaddii iyo waxyaalihii dhacay baa sababay. Wax tallaabo arrintaa laga qaado mayna jirin. Sebtembar imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda, ciddii aan ka arkay waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb galo xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karayn. Doodheer ka bacdi waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqlaayay inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulo oo aan ogolaado inaan shirka ka qayb galo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya inta shirkaasi uu socdana. Midda kale ee dhibaatada gudaheedeen markaa tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha maxaa Cabdulaahi Farmaajo waanu kulannay, waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno guddi saaro la soo ururiyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Madaxweynuhu nin buu soo magacaabay, ahaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Anna nin xildhibaana baan ku soo daray, waxaan ku nidhi tala noo soo jeediya oo waxaad keentaan Geelle Jaamac Mursal iyo Fahad Yaasiin tala ku eg xaaladan wixii hadda laga qaban karayo. Waxay soo jeediyeen in la qabto guddi wadajir ah, guddidaas inay soo jeediyaan xal sidii looga gaari lahaa arrinta gobolka Gedo, maamulkii sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhibaatada taagan xalkeeda loo gaari lahaa dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay isku hayseen gobolka ku saabsan loo sameyn lahaa, oo guddidaasi ay uga howlgeli lahayd muddo koobanna loo cayimi lahaa inay arrintaas ku dhammaato. Waxba mayna ka dhicin madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay shaqadii aan isku ogeyn oo dhanna dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland iska daaya waxa cibaad caqabadu Gedo ma ahayn Kismaayo ka jirtaa, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb ugu tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiyo kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo aan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan. Taas waxay soo gaarsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qaybgelayo
saaxiibaday markaa markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray diweysiinta iyo negotiationka aniga madaxweynaha naga dhexeeyey madaxweyne qoorqoor cabdicasiis waare iyo cumar firish ayaa waxay qaateen markaa weliba saddexda madaxweynaha kale intii hore idinka qoys u wada shirayo isla socday waxaan rabnaa inaad shirkana nala dhammayso hawshana aad nala qaadato oo kabacdi annagu aanu gallo waxaan ku dhi iga daayay arrintaasi way adag tahay ninkaana nin u socdo ma ah waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhammayn karay aan u dhammaynay isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso doorashadii aan go-aankeedii 17 September sidaa ku gaarnay intaasi markay dhacday waxaan ka hadlay oo ka mid ah qaybta hadalkii aan ka hadlayay madaxweynuhu state-ka dhexdiisa u taallaa siduu u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo ugu qaybinaya maadaysid maya buuro 2016 waa la qaybiyey idinku keena hadda soo yeedhi waan sheegna waan dhammayn waxay noqotay in nooc loo kala saaro gobolkii oo qabaailada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhaahda hal meel bay wada degaana madaxweynuhu isagoo dan kale markaas u riixidaa keenay saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helin nioli ugu dhoofay ilaa waa heshiiskii waa la gaaray maalintii aan tegay Kismaayo saddex maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed furitaankii shirkan kaga hadlay mowqifkayga sida wax loo qaybiyey aragtida aan qabo taasay ahayd waxay ku salaysnay waan ka hadlay waxaan halka u arkayey sida wax u jireen qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu walaha ku tagay falkeeda iyo riixideeda waana hadal duuban oo yaallu ah maana ka helin wax jawaaba waxa nagu soo noqday ma jiro halkaa iyadoo taagan tahay waxaan muddo 4 bilood ku baaqaynay iyadoo markaa 3 qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadlayey doodoodu soo noqotay oo ka mid ahayd guddiyadii lasoo saaray oo laga cabanayey musharaxiintu ay ka cabanayeen oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugid iyo shaqaale dowladeed oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidana lagu daabulayay caqabadana ay jirtay waxaan marar badan beesha caalamkana u gudbinay dowladda Soomaaliyeedna kala hadalay waxa aan ka hadlayna waa ummad iyo masiirkeed shir ha la isugu yimaado ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlay intaas oo bilood lagama jiro waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 2016 waxaa jiray bilaha qaarkood oo 1 bil shirar la isugu imanayay 2 goor si xal looga gaaro masale yar oo markaa soo baxday khilaafkeeda 3 arrin oo gobolka gadatiisu ciidamo lagu daabulayo dagaal la abaabulayo xuduudo la xilayo dhibaato la abuurayo ay tahay wax kasii weyn iska daa in doorasho xaalad kasii adag lagu jiro waxaa dowladdii mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro ama loo yimaadaan ama aanu tagno ama la isu yimaado waxaan fursad ka helay garoowe shirkii ay qabatay heritage kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa sababta ra-iisul wasaarahana waa laga joogay iyo 2 state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inta kale meeshaanu ku sugnay dood dheer kadib oo labada aqal guddoonkooda ay joogeen waxaa la yidhi maxaa xala waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku sameynay warrinta gobolka Gedo waa caqabad taagan caqabadda waxaan u baahanahay in laga gudbo si looga gudbo waddankuna uu doorasho u galo khalkhal kalena uuna u sii gelin waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro waqti muddo ay noqoto la cayimo laga shaqeeyo arrinta Garbahari iyo doorashadana si waddanka doorashadu uga dhacdo firaaqna uuna u soo bixin oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadhay iyo sharci darrada waddanku uu ku dhacayana ayna u imanin inaan magaalada Garbahari maamulkeedii guddoomihii degmada iyo gobolka iyo booliis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo Amison booliis dowladdu ay soo wareejiso gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin kara dib u heshiisiin tallaabada la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso
dadkii reer gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isku keeno la heshiisiiyo maamul ka kooban dadkii oo dhan iyadoo aanaan odhanaynin hebel xagganuu jiray iyo xagganuu jiray inaan maamul isku dhafan aanu samayno. ciidankana wixii dheeraadku ah markaas gedo ama daawo meel kaleo bannaanka looga keenay ama jubbaland gudaheeda ha noqoto ama xamar iyo dowladda federaalka ha noqoteen inaan labadaba intii laga celiyo dadkii ciidankii layska horkeenee dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keenno la isku dhafo la walaaleeyo wixii dhexdooda lageen aan baajino kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo. axmed qoorqoor madaxweynaha galmudug arrintaasaan u soo diray oo aanu siinay kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen kabacdi intaas waxaa dhacay iyadoo weli uu baaqi iyo hadalkii taagan yahay inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii laysaga dhigay inayna socon karayn si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay beledxaawo in ka badan 70 qof ay ku dhimatay in ka badan intaas la qaqabtay kuwa dhaawaca lagu tuntay kuwa la dhaawac tiray laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray nimankii jarmalkii iyo naasigii iyo dowladihii kale ee isbaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad sidoodii oo kale in loola dhaqmay oo ciidankii soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheegaysa meesha ay ku baaba-ay intaasoo culayso kadib oo aan sheegnay oo loo arkay weliba lagu yidhi ciidankani waa kenyan kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka kenya oo kenya waddanka kusoo duushay waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay in ka badan 700 oo kilomitr bay kenya iyo soomaaliya xuduuda leeyihin 5 kilomitr waa number aad kilomitr aada u yar in kenya laga difaacayaa la yidhaahda xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka kenya gudaha soomaaliya in ku dhow 3800 oo askarina ay ka joogaan xuduudka intaa la ege kalena uu bannaan yahay in la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacayaa oo diyaaradaha maalinba loogu soo daldalayaa 5 kilomitr buu kenya ka difaacayaayo maamulka jubbaland waa dabadhiil faaxmudnimo jaajuus buu yahayo kanuu noqonayaa waxaan taariikhda xataa soomaaliya horey usoo mar intaasoo dhan oo dhacday kadib dagaalkaas waxay noqotay in laysugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqna shan in la qabto waxaan sii dayna guddigii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelinay hakadaan u gelinay sii daynta guddidaa iyo shirkaan ku baaqnaya waxay keentay in shir laysugu yimaado samareed iyadoo aan annagoo ku baaqnay muqdisho sababtoo annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran international communityga axsaabta dadka danaynaya kulligood in la wada xaliyo sababtoo ah kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhagaysto laakiin in aan meel kale intaan usoo baxno la yidhaahdo inagu aan isku koobnaana waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leeyay iyadoo marka aniga culays ay igu ahayd oo marka samareeb iyo la yidhaha muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba oo culayska aan muqdisho ku dareemaya aana ku dareemayn haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabanayso oo dhan intaa kabacdi waxaanu dhimid samareeb 4 shirkii ugu horreysaan galay madaxweynuhu wuxuu yidhi jubbaland iyo puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlayo yacnii maba aha nin ay wax ka maqnaayeen nin maaha nin madaxweynuhu mas-uuliyad saarayn maaha nin madaxweyne oo caqabadda taagan iyo waddanku meeshu ku socdo garanaya waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirka inuu tegayo 5ta bishana baarlamaanka labada aqal uu la kulmayo waa waxaad garanayso dalab inay leedahay marka aanu nimid hadalkii aan bilownay waxaan ku nihi madaxweynehu haddii annaga aad naga sugaysay 3 caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaadho waddankii doorashu u baahan yahay waxaa keliya brosayskan uu kusii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaadho haddaan xal siyaasadeed la gaarin maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay waqtigiisu wuu dhammaaday madaxtooyada waqtiga intanaa u dhiman
waxay ku jiri karaan oo kaliya political agreement in la gaaro sababtoo ah waddanku waa federaal state-yadana siyaasaddii waddanka matalaya ra-iisul wasaarihii baa jooga waxaa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa maanta aynu gaarna heshiis saddexdii qodobna aan ka wada hadalno saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo guddi ha loo saaro aniga oo ah madaxweynaha jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha oo goobjoog noo ahaa waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale arrinta ku saabsan somalilan iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu la hadlo guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan ku nidhaahno niman yahoo odayaal baa tiin mas-uuliyiin baa tiin dowladda federaalka ah axzaab mucaarad kulli intaad ka baxdaan idinku dadkaad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya guddiyadooda doorashadu nooca u dhacayso isu taga go-aanna la soo siiya wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa idinla wadaagi doona maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keennay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ama ha noqoto ciddii kale caqabada tabasha ay ka jirto in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynaya meesha ee guddiyada lagu bedelayo arrinta jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne puntland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxay soo jeediyeen qorsho ah in arrinta gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiirada ay galaan laba lagaaasi muddo cayiman dib heshiisiin gobolka gedo ay ka sameeyaan arrinta ku saabsan garbaharre iyo doorashadu meesha ay ka dhacaysana inaan maamulkii u dirno guddidiina la geeyo ciidan amisoo booliisana la geeyo doorashaduna sidaa ay kaga qabsoonto waxay yidhaahdeen markaa adugu talo dib ugu noqo guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho sidaa hala yeelo waa yahay baan ku idhi talaan soo gaadhnay halkanaan nimid waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddoomiye gobol ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin waxaan idhi arrintaana jirta maxaa xala in guddoomiyaha gobolka la iska daayo guddoomiyihii degmada la qaato ciidankii aan geyno oo amison booliis ay tagto guddidii loo diro sidaa la yeelo intaas aan u gudbiyey saaxiibaday haddana intaan meesha joognaa shirar la galay doodo badan baa lasoo celiyey shirar badan baa laysku noqnoqday mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey arrinta gobolka gedo jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto guddiga doorashada hadday noqotana dee waxaa meesha yaalla haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer garbaharreya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa lama ogola oo ma tegin karaan ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo soomaali ka kooban oo soomaali qabaa'il kala duwana oo laga yaabo reer garbaharre inaan cidiibo kaga jirin intaan u diro miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna lahayn maamul la shaqaysa sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaan waxaa lala dhaqmayaa maamul waxaa lala dhaqmayaa dhaqan waxaa lala tacaamulayaa dhallinyaro intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay guddidu waxa ma qaban karayso haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmaha ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban karaya doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada afarta ahaa iyo waxay soo jeediyeen haddana iyadoo markaa aan ogolaanay guddoomiyaha gobolka intiiba la reebo guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay marto in tala ah axmedow guddoomiyihii u kaadi degmada waxaan rabnaa guddi inaan u diray garbaharre guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan dib heshiisiin sameeyaan
ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo barboosgareeyaan oo laydhaha qof kalaa dadkii isku raacsan yahay waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaad qofkan Jubbaland soo magacaawdo kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo amison booliis la keeno guddidii la geeyo sidaa ay ku shaqayso warka laygu soo celiyay waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddidaha soo jeediyeen odayaasha soo jeediyeen haddii magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa ma kari karayo marka anigu guddi inaan khatar geliyo laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imanay waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul oo samayn karna inaan samayno waxaan soo jeedinay oo kale haddii ay sidan tahay arrinta doorashada bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo gobolka gado dhan ha laga gado garbaari ha laga bilaabo ciidamadii ha laysku dhafo maamuladii ha lasoo waxeeyo gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda kabacdina doorashadii inta brosesska kale uu socday gaaraysa ha la qabto arrinta iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jira wiilal baa dhimanaya mushkilad baa taagan oo dhib baa jira waxaan madaxweynaha u sheegay madaxweynuhu anigu kuraasta ma sharax mayhi dhan kursi kabalihi laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo xataa hadday adig kuu soo wada baxaanood kulli aad u ka shaqaysanayso waa sideeda wax kuu yaala laakiin hodaan ugu yidhi brosesska ka dhexbaxo kaambeynkaaga ku jira intaan waqtigaagu kaa dhammaan waxaana kaa dhacda doorashadu ha dhacday ogolow mayna dhicin intaasoo dhan madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo soomaaliya ka mid a oo degmo ka mid a gobolka gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaale oo anaa ka soo jeeda oo reerka iyagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa soomaaliya madaxweyne ka ah deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay wax dhici karaya maa waana arrin aad iyo aad looga xumaado waxaan ku baaqaya waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeediyey waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso waxaan ka xumahay in maanta ciidan soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiilasha maanta wax qaban kara ayna jirin waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka gada lagu sii wada lagu daldalayo oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland danab maanta rasaas baa ka taala ay shabaab kula dagaalamaysay waxaa la yidhi Jubbaland way diistahay idiin soo qaada diyaarad dowladdu uma helaysa kiradeeda s n a baa la yidhi waxba idiinma heli karayno ciidan s n a oo dhoob la isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo dilo dowladdu waxay tiri uma hayno maalin walbana shan falayd lix falayd baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hub geysa oo rasaas geysa dhibaato aada u weyn weeye waxaan diyaaru ahayn oon intaa ka hadlayn oo meel caalam iyo madaxda soomaaliyeedba kaga hadlaynay war waddankaan ha la badbaadin maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan waqtigiisii dhammaaday iyo isaga oo berri waqtigiisii ay ka hadhay waxaan rabaa baarlamaanka soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaataha gelinina su-aal baa imanaysa afar sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamulaynina yaa maamulayay xaggeense waddankan uu ku socdaa afar sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa la soo saaraya maxay noqonaysaa soomaaliyay dagaal qabiil ma aha dagaal sokeeyo ma aha sagaashan iyo kow ma aha system iyo dastuur baan leenahay isaga ha la ilaaliyo ra-iisul wasaaraa jooga xukuumad ka hirtee karaa jiri karta waxay ila tahay in dadka soomaaliyeed si degan iyo meesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado waxa uu xalay ninka hadlayay magaca dowladda ku hadlayay akhriyayeena wax sax a maynan ahayn inta baroboskay soo jeediyeen madaxduna waa la yaqaanaa inta aan compromisegala iyo tanaasulla waa la yaqaanaa waan ka hadli doonaa markaan kismaayo nabad ku taga haddii ilaahay yidhaahdo taariikh dheer baan ka hadli doonaa doorashadii Jubbaland baan ka hadli doonaa laba sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado yaan ka hadli doonaa aada baad u mahadsantiin ah